ahead eh mid baan idin sheegaya hadda aragtaan muligiin yaalihiin qof kugula soo cararay qof weyn qof weyn waa gabaday wee jada arkay asaga kaa siliita qof weyn oo cordo ka qaba daadiisa ayuunba weynaani u muuqataa mashaahada anig weynaani ima muuqato qofna waxaan ugula cararo qof weyn waa ilaa min sideetan ma jirto bikas dee cordad age kama qabo mafahanta intaan ahay waa ku faraxsanahay adhanooda markaan soo yara lalaabno si arrintu noqon xaalku inu xumaan yihiin wanaagsanaan ma ogi laakiin se imanka cordada kama qabo kuwii nala socda waa islaan gabooday adaa gabooday wallaahi billaahi kugu dhaarnayd wallahi kugu dhaarnay three kugu dhaarnay four kugu dhaarnay five kugu dhaarnay six kugu dhaarnay seven kugu dhaarnay eight adaa gabooday jawin degan oo wacan oo wanaagsan dhammayshii ayaa sidaa u sidata geedaha annagiina weyna sidata ma fahantay marka aad baan idiin salaamayaa erin dambe wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay soomaali yaryar oo local taglaya horta ma aragta yaa ule iyo bille iyo talle waa mushkiladda jirta ma taqaanaa ilaahay yaab yaaman kaa goysa ukay keena islaam berigii si aad bara jiray sari si aad bara joogay ee dowladda ahaa la qabay oo caruurha leh ayaa aniga waxay isoo qoraysa ma taqaana maama kakuun maamaday qaali alabiyu mamo o waa maamada wariyaa ilaa yaqaano ummaddiisiya waraadhe ummadani wallaahi billaahi salla indhaa iskaga furaysa ummaddan waxba islama hadhayso kukii sare kuwii hoose kulli waa iskuuda ridayaan ku allaale waxay ku raagsan soodmajir maya ya ya imanka wuxuu laga bilaabo anigu labaatan jir baanba ahayba dib baanba u noqday me waalantiin me waxba laysula hadhaynba ya subxaan allah subxaan allah wariya subxaan allah daafka ku adkeeyay wala yaabiya imankaag walaanisa mama waa noqon karaa laakiinse caruurta yara waxaan maqlay waxaan maqlaan maqlay maqlay oo warigu soo gaadhay islaamo fara badan inay qofku haddii lagu yirahdo soddon buu korkaa u dhaafay haddoo waaba soddon soddonkii yaraa isha la darsha la xawla walaa quwa qofkuba haddii laya soddon buu kor u dhaafay islaamahaas wax ku leeyihin baa lagu leeyahay alla bisinkii alifka waa qof gabooban waa qof weyn maxaad ku falaysaa naa iska daa iyagi baa isla talinaya gudahoodii bay iskala talinayan fahamsa markaasay kuwa kalena waa waxa weyaan waa dhulishada maskacda dhinaca kastar si kuwa kalena waxay ku leyi soddona bisinkii alifkana waa wax weyne soddonka iska daa waa qof weyn oo gaboobay soddon sano adduunka soo taagnaay maxaad ku falaysaa waxa soddonka jira acuudu billaahi min ashaydaan aa naga da soddonka jira waa wax weyn oo gaboobay markaa soddonka iyo haddii afkaba lagu dhustalayaa soddon ma iyo korku uga sii kacayba lamaasi waa ka ashahaataan iskaba daafatan iyo wixii dhaafa waaba ka ashahaataanba gabadh baa ii sheegta waxay igu tiri inan yar bay tiri iyo shan iyo soddon jira ayaan waxay tiri kala hadlaya markaasaan ku dhawayta waa inan yar walaalla oo shan iyo soddon buu jira aad buu yari waa iska yar waa dee shan iyo soddon bayse keliya qof weyn maaha yo no basicaly shan iyo soddon qof weyn maaha anigu imika afartankii hal xaba iga dhima anigu afartan baanaa imika joosta mafahanti marka qof weyn maaha shan iyo soddon qof weyn maaha shan iyo soddon inan yaro ah anigu sheekeynaa markaasitii shan iyo soddona afka iyo kale wax shan iyo soddona ma shan iyo soddon ma shan iyo soddonkii weynaa inaa lilahi wal naadini kuu gaboobay naa u gab ama ninkii saa u gaboobay baad imika eblaayoy aad diyaar u tahay inaad guursatid naanagaamo afka dhulka ku jiide naana na miya waalan tahay naa dhe na maxu ku dhiman naa yaahe naa dee shan iyo soddonku waa qof gaboobay cimriba uma harsan la xawla walaaahede mid baan idiin sheegaya haddaa aragtaan weligiin yaalihiin qof kugula soo cararaya waa qof weyn waa qof weyn waa gabooday wee jadaa aragtay asaga kaa siliita mafahan qof weyn oo cordo ka qaba daadiisa ayuunba weynaani u muuqataa mashaahada aniga weynaani ima muuqato qofna waxaan ugula cararo waa qof weyn waa ilaa min sideetan ma jirto bikas dee cordad age kama qabo mafahanta intaan ahay waa ku faraxsanahay adhanooda markaan soo yara lalaabno
si arrintu noqon xaal ku inuu xumaan yihiin wanaagsanaan ma ogi, laakiin say imika waxbadaa ka baqada kuwii nala socdhawoosna gabowday adaa gabowday wallaahi billaahi kugu dhaarneed wallaahi kugu dhaarne three kugu dhaarne four kugu dhaarne five kugu dhaarne six kugu dhaarne seven kugu dhaarne eight adaa gabowday.